Ururka dhaqaatiirta xanaanada xoolaha ee Banaadir ayaa daaweyn lacag la'aan ah u sameynaya xoolaha dadka ka soo barakacaya abaaraha ka jira gobollada dalka ee ku sugan duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay ugu talagaleen inay hawshaani daweynta ah u sameynayaan muddo toddobaad ah. Dadkani barakacayaasha ah ee maanta fursadda u helay in xoolahooda loo daweeyo oo iyagu ah in ka badan 500 oo qoys oo ka soo barakacay gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ayaa iyagu ka warbixiyey dhibaatada ay duleedka Muqdisho ugu soo barakaceen iyo halka ay haatan marayso xaaladda caafimaad ee xoolahooda. Magacayga Xaliima Cabdeeler. Haa, meeshaan degana. Waxaan ka soo qaxnay meesha magacleed Warmixin. Meeshaan waxba gaar kuma hayn. Haa, xoolaleydan ka mid ah. Xoolaha ari baan dhaqnaa anaga. Waa naga dhammaaya beer soo badan. Wax yaraa noo dambe. Cumar Jikis, anigoo ah gudoomiyaha loolayda ah Johor, magaalada Johorna kasoo barakacay. Walaalayaal, waxaa codsaynaa walaalahayna Soomaaliyeed anagoo ah dad tabaalacaysan ka yimid magaalada Johor. Walaalayaal, waxaa codsaynaa dadweynaha joogo Dharkeenley. Walaalayaal, anagoo ah dad masaakiin meel degan wax kastana u dhibaatoosan. Doctor Eson Nurto Sheekh Maxamed, oo ah gudoomiyaha ururka dhaqaatiirta xanaanada xoolaha ee Banaadir ee marka la soo gaabiyo loo yaqaano Ben Alba, oo saxaafadda kula hadashay goobta ay daweyntu ka socotay, ayaa ka warbixisay daweynta ay u sameynayaan xoolaha dadka ka soo barakacay abaaraha, sidoo kalena waxay intaa ku dartay inay ganacsatada iyo beesha caalamkaba uga codsanayso inay dadkani la soo gaaraan gargaar degdeg ah. Maanta oo taariikhda ay tahay 26 Janaayo 2011, koox dhaqaatiir xanaano xoolo oo magacooda markii lasoo gaabshay la yiraahdo Ben Alba, u taagan Banaadir Livestock Professional Association, waxaa suuragal u noqotay in ay isxilqaamaan soona arkaan xoolo dhaqatada ku soo qaxday gobolka Banaadir, xaaladooda say ula socdaan, gaar ahaan xaaladda xoolaha ay ku nool yihiin abaaraha ku soo barakacay. Waxaa noo suurto gashay in aan bal soo fiirino oon kormeer ku soo marno wixii suuragala ee awoodda association-kaas ah oo daawo xoolo ahna in loogu deeqo. Macalin Cabdulla Cali Hilowle, oo ah gudoomiyaha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ee ay barakacayaashaani duleedkeeda ku sugan yihiin, oo saxaafadda kula hadlay goobta ay dhaqaatiirtu u tageen inay ku daweeyaan xoolaha dadka abaaraha ka soo cararay, ayaa sheegay inay si fiican u soo dhaweynayaan xoolaha samafalka ah ee dadkani masaakiinta ah ee dhibaataysan loo sameynayo, wuxuuna intaa ku daray in xilligani aysan jirin wax gargaarkooda looga marmarsiyoodo oo aan la dhihi karin meel loo marsiiyo ma lahan, uuna u sheegayo dadka waxaysta iyo beesha caalamkaba inay kaalmo bilaadnimo u fidiyaan dadkani. Bilowga maanta noola bilaabay wax ka qabashada caafimaadka, in yacni maanta xoolaha laga daaweeyo, taas marka waa aad iyo aad aan uga mahadcelinaya, waana soo dhaweynaa. Waxaan kaliya leenahay yacni maaragtay ha la sii kordhiyo dadaalkana, ha la badsho. Dabcan waxaa soo barakacay kuwaan kaliya maaha, deegaanku aad bay u tiro badan yihiin xoolaha ku nool ama yacni maanta ku soo barakacay meelo kala gedisan ku soo barakacay dhibaatada marka haysata. Gurmadkan ay maanta heleen dadka ka soo barakacay abaaraha ka jira gobollada dalka Soomaaliya ayaa ah kii ugu horreeyey oo caafimaad oo xoolahooda loogu daweynayo, waxayna cid kasta oo gargaar u fidin karta ka codsanayaan inay waxay u heli karaan soo gaarsiiyaan. Mahad Maxamed Shaakh, Universal TV, Muqdisho.